ardada loo tababari doono inay ka shaqeeyaan hawada Soomaaliya ayaa waxay ka soo baxeen 138 dii tartame ee imtixaanka ku gashay magaalada Kismaayo 3dii bishan Maars sanadka 2018ka mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya xilibaano heer qaran maamulka garoomada Jubaland iyo gudiga shaqada iyo shaqaalaha Jubaland ayaa waxay maanta shaaciyeen tirada tartamayaashii ka soo baxay imtixaanka lagu galay Jubaland oo ay warbaahinta u sheegeen inay gaarayaan ilaa 17 qof. Dadkan soo baxay ayaa waxay tababar u aadi doonaan dalka Turkiga oo Soomaaliya ka caawinaysa tababarida shaqaalihii maamuli lahaa maamulka hawada Soomaaliya oo ay dhawaan dawladda la soo wareegtay. Farxiye Xasan Axmed oo ah xildhibaan aqalka hoose ee qaranka Soomaaliya ayaa waxay u hambalyeysay ardayda soo baxay kuwa harayna u sheegtay inaysan guuldareysan. Maxaa la yahay horta hambalyo? Rajada maanta ugu fiican inta kusoo guuleysatay oo hambalyeena inta dhimana insha Allah bilkireela waxaan ka rajaynayaa fursado badan oo qaali inay soo maraan. Madaxa gudiga shaqada iyo shaqaalaha Jubaland Siyaad Ibrahim Maxamed iyo maareeyaha garoomada diyaaradaha Jubaland Cabdullaahi Aadan Maxamuud Jagadoon ayaa waxay u hambalyeeyeen guuleystayaasha iyagoo sidoo kale sheegay in dhalinyarta kale ee tartamay ee aan ka mid noqon 10 qof ay heli doonaan fursado kale. Anagu haddaan nahay gudiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Jubaland, waxaan hore u darisnay inay jirto baahi shaqalaan. Waad garan kartaa 10 boos oo la soo dejiyey, inta qof ay soo codsatay iyo ilaa kuran yahay inta qof ay imtixaanka ka qayb gashay inta ay la'egtahay 10 qof. Markaad eegto waxa weeyaan waa dhibac biyo badda lagu riday markaad u eegto baahida shaqalaanta ee ka jirta dalka. Laakiin haddana waa bilaaw, meel fiican baan ka bilaawnay. Tartankan imtixaanka guud ahaan waxaa ka soo qayb gashay 138 arday. Tirada maart ku guuleysatayna waa 10 qof. Waxaan jeclaan lahaa in 138 ka ardayba maanta ay fursad heli karaan, maadaama dhammaantood ay ahaayeen dad aqoontooda aad u sarreyso, si kalsooni iyo howlkarnimo lehna u sameeyay imtixaanka. Aad baan dhammaantood maartay aan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ay imtixaanka uga qayb qaateen. Haddii fursadda maanta aan maartay ay noo suurto gelinayso dhammaantood, waxaan dhihi lahaa in fursadaasi ay helaan oo maartay la qaato. Laakiin fursado yar awgeed ayaa waxaa dhacday in ay 10 arday oo keli maartay laga qaato. 10-ka nasiibka u yeeshayna waa u hambalyeynayaa. Inta kalena waxaan u ballanqaadaynaa in fursadaha dambe ay imaan doono, maadaama imtixaan ay sameeyeen aqoontoodan aan aragnay, inaan u sameyno rekoord macluumaadkoodii iyo imtixaanaadkoodii natiijadooda kayd aan ka dhigno si fursadaha kale ay uga faa'iidaystaan. Ilhaan Maxamuud Cabdilhaan Laki, warbaahinta Jubaland, Kismaayo.